بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى، أما بعد. waa darsiga diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa at-tajriidu as-sariix liaxaadiisi al-jaamic as-saxiix. waana darsigii shanaad soomaaha nambarka ee ka mid ah kitaabka duruustiisi. waxaan ku soo jurnay waraysigii uu la yeeshay Hiraqla boqorkii Ruum Abi Sufyaan asigoo gaal ahaa. waraysigaa marka asigoo dheer waa soo qaadanay ilaa iyo 12 su'aal oo Hiraqla uu weydiiyey Abi Sufyaan, jawaabaha uu ka bixiyey Abi Sufyaan, iyo natiijada waraysiga sida uu hadalka u dhigay Hiraqla. markaa kadib waxaa la yidhi, waxaa Hiraqla soo gaaray kitaabkii ama warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray. warqadda markaa sida ay u qorneyd baan halkan ka gudigalaynaa. warqadda waxaa ku qorneyd bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi magaca ilaahay baan ku bilaabayaa, allaha soo arraxmaani naxariista guud naxariistay, allaha soo arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. min muxamadi cabdillaahi warasuuli, bilaabidda marka warqadda uu bisinka ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaadanayaa risaalooyinka la diraayo inay mustaxab tahay in lagu bilaabo bisinka, xataa mabcuuthu ilayhiga, kan risaalada loo diraayo gaal ha noqdo, in risaalada bisinka lagu bilaabo. haddii lagu bushiyo nabiyullaahi Suleymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, magiciisa iyo bisinka wuxuu hormariyey magiciisa. taa haddii lagu bushiyo oo wuxuu yidhi innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi araxmaani araxiim, warqaddii uu u diraayo Balqiis, waxaa la yidhi nabiyullaahi Suleymaan warqadda bisinkuu ku bilaabay, laakiin magaciisa cinwaan buu warqadda uga dhigay. warqadda markuu qoray oo uu geliyey bahalkii dhoobka ahaa ama baqshaddii uu geliyey, baqshadda dusheed buu ku qoray innahu min Suleymaan. mooyaan ee warqadda markii la furo waxaa ku qornaa bilowga bismillaahi raxmaani raxiim bay ahayd, ee magaciisa cinwaan buu ahaa, sidaa baa la yidhi. walidaalika Balqiiso markay aragtay warqaddii cinwaankeedii innahu min Suleymaan inay ku qoran tahay, durbadiiba way garatay warqadda Suleymaan xaggii inay ka socoto. tayib, min muxamadin, muxamed xaggii bay ka socotaa warqaddan? cabdillaahi ilaahay addoonkiisana ah, wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisana ah, ilaa Hiraqla, Hiraqla intiikaa ayay u socotaa, cadiimi ruumi ruum boqorkoodana ah. bisinka bacdigii haddana waxaa warqadda ku qoran muxamed bay ka socotaa warqaddan, oo ilaahay addoonkiisa, oo ilaahay rasuulkiisa, wa rasuulihi baa aniga ii qoran riwaayad, wa fii riwaayatin wa rasuulillaah, wa rasuulillaah riwaayana sidaa bay qoraysa. kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa shariifada aheyd ayuu cubuudiyo ku sifeeyey, maxaa yeele wuxuu ishaarayaa nimankan Ruum ayagu waxay ahaayeen niman nasaara ah. marka nabiyullaahi Ciisa waxa ay iyagu ka aaminsanaayeen oo ah ibnullaahi inuu yahay, taa inay baabil tahay buu ishaarayaa. oo rususha dhammaantood way wada siman yihiin, waxayna ka wada siman yihiin inay ilaahay addoommadiisa ay wada yihiin, taabuu marka ishaarayaa oo ishaaradaa buu bixinayaa. wuxuuna ka bilaabay haddana magiciisi ayuu ka bilaabay. qofka warqadda ay ku socoto magiciisana dib buu u dhigay,
meeshana marka waxaa laga qaadanayaa qofka kaatibka ah inuu nafsadiisa ka bilaabo inay sunno tahay, sidaasayna jumhuurta qabaan, jumhuurta sidaasay qabaan, yacni min muxammadin buu ka bilaabay cabdillaahi wa rasuuli ilaa hiraqla, markaasuu sidaa warqadda u qoray. Hiraqlana marka ruum boqorkooda ayuu ahaa, qaysar ayaana loogu naanaysi jiray qof walboo ruum boqor u noqdo. Tayib, wuxuu ku tilmaamay marka inuu boqorkooda yahay, yacni wuu ahaa. Midda kale haddana ta'liifne wuu ka wadaayo inuu soo dumo, oo asiga naftarkiisa cadiimnimadii ayuu u qirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo marka soo dumaayo ninkani ee la yidhaahdo Hiraqla. Intaa kadib wuxuu yidhi salaamun calaa man ittabaca alhuda, salaamun nabadgeliyo calaa man ruux dushiiha ahaato, ittabaca raacay manka alhudaa hanuunkii raacay. Qof allaala qof walba oo hanuunkii raacay nabadgeliyo dushiisa ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, taana marka wuxuu ku ishaarayaa inuu hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga uu soo raaco Hiraqla. Amaa bacdu, intaa kadib, basmaladii iyo soo diraha warqadda magacii iyo loo diraha iyo ducada kadib, haa, lafdigan amaa bacdu waxaa loo isticmaalaa lilintiqaali min usluubin ilaa aakhara, usluub in laga guuro usluub kale loo guuro ayaa loo isticmaalaa. Qofka ugu horeeyey ee ku dhawaaqay amaa bacdu waa la isku khilaafay, faqiila waxaa la yidhi daawuudu, daawuud buu ahaa waa la yidhi nabiyullaahi daawuud. Fasl alkhidaabka ilaahay u sheegay inuu ilaahay siiyey amaa bacdu ayay ahayd baa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi yacrub ibnu qaxdaan ayuu ahaa ninka ugu horeeyo ku dhawaaqay amaa bacdu. Waxaa kalaa la yidhi kacb ibnu lu'ay ayuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi qays ibnu saacida ayuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi suxbaan ayuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi yacquub ayuu ahaa. Intaba waa la isku khilaafaa qofka ugu horeeyey oo ereygan amaa bacdu ku dhawaaqay. Fa innii aniga oo rasuulka muxammad ah adcuuka waan ku wacayaa adiga oo Hiraqla ah, bidicaayati alislaami, bilkelimati yaan kugu wacayaa kelimadoo addaaciyati ila alislaami, islaamka dadka ugu yeerayso. Macnaha fa innii adcuuka bidicaayati alislaam, bidicaaya la yidhaahdo daalka la hoos dhigo, waa masdar oo bimacnaa ismi alfaacil ah, bidaaciyati alislaam bay ka dhigan tahay. Macnuhuna marka waxa weeyaan ey bilkelimati addaaciyati ila alislaami, wa waxaan kugu wacayaa kelimada islaamka intii kaa dadka ugu waciso, oo islaamkaba uusan ansixaynin ilaa kelimadan maahane. Kelimadana marka waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulullah, kelimadaasaan kugu wacayaa inaad qaadato. Aslim islaam oo kelimadaa qaado, taslam aad nabadgashide, adduun iyo aakhiraba dhibaato aad ka nabadgashide islaam. Yu'tika allaahu, ilaahay wuxuu ku siinayaa ajraka, ajarkaaga marateeni, laba mar buu ilaahay ku siinaya. Haddaad islaamto waad nabadgelaysaa. Ugu horeyntii nabadgal oo keliya ma ahe, haddana ilaahay ajarkaaga laba mar buu ku siinaya. Maxaa yeelay asiga wuxuu ahaa mu'minan binabiyihi, ayuu ahaa nabigiisii hore ayuu rumeeyey, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam buu rumeynayaa, laba ajar buu sidaa ku helaya. Ama ma ahee markuu soo islaamo Hiraqla, islaamkiisa wuxuu sabab u noqonayaa atbaacdiisa inay soo islaamaan, kolka ajar buu helayaa calaa islaamihi, haddana ajar kale ayuu helayaa calaa islaamihim, atbacda islaamkoodana ajar kaluu ku helayaa. Kolka soo islaam ilaahay ajarkaaga laba mar buu ku siinayaa. Fa in tawallayta, haddii aad jeysato oo islaamka aad ka jeysato, fa inna calayka, adiga dushaada waxaa ahaaday ithma alariisiyiina, beeralayda dembigoodii waa. Nusqooyinka qaarne yariisiyiina, haa intaba waa jiraa,
macnuhuna waa isla meeshiiyo dadka fallaaxiinta ahoo beeralayda ah dembigoodii. Waxaa loo jeedaa marka dadka atbaacda un baa loo jeedaa, dadka atbaacdaada ah dembigoodii adiga dushaadu ahaanaya haddaad adiga ka jeesato islaamka aad ka jeesato. Maxaa yeelay qaaliban madaxdu hadday islaamka qaataan oy hagaagaan, shacabku ayaguna way hagaagayaan oo islaamka unbay qaadanayaan. Waa kow. Markaasuu wuxuu intaan raaciyey warqadda uu ku qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda tan: wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sabaa'in baynana wa baynakum allaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquuluu ishhaduu biannaa muslimuun. Wayaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelimo intii kaah u kaalaya, kelimadaasoo sabaa'in, siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinkaba noo siman, kelimo annaga iyo idinka noo wada siman u kaalaya, oo qur'aanka iyo towreed iyo injiil aysan isku khilaafsaneen. Maxaa yeelay ambiyada dhammaantood way ka sinnaayeen kelimadan, kelimadan baaba iyaga lala soo saarayba. Maxaa yeelay caruur oo isku aabba ah oo kale oo hooyooyinkooda ay kala gedisan yihiin bay ambiyadu ahaayeen, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen towxiidka iyo caqiidaday ka midaysnaayeen, axkaamta iyo tashriicaadka inay ku kala gedisan yihiin meelaha qaar way dhici karaysay oo taa way dhacaysay oo way jirtay, laakiin arrimaha caqaa'idka way ka midaysnaayeen. Marka kelimo annaga iyo idinkaba noo wada siman oo qur'aanka iyo towreed iyo injiil aysan isku khilaafin u kaalaya, kelimadu maxay tahay marka? Allaa nacbuda, inaynan caabudaynin ila allaha, ilaahay mooyaano, kelimadaa u kaalaya. Oo walaa nushrika bihi billaahi shay'an, waxba aynan la wadaajinaynin. Oo walaa yattakhida bacdunaa, annaga qaarka ini bacdan qaarka kale arbaaban, rabbiyaalna aysan yeelanaynin, min duunillaahi, alla sokodiis. Fa in tawallow, hadday jeestaan, acraduu cani tawxiidi, wa tawxiidka xaggii hadday ka jeestaan oy taa aqbali waayaan, faquuluu dhaha, haddaad muslimiin tihiin, ishhaduu marqaati ka naqda, haddaad tihiin ahlu kitaab, biannaa annaga oo idinla hadlayno muslimuuna, dad ilaahay u hoggaansamay inaan nahay, idinku marqaati ka naqda, sidaa ku dhaha, kolka beri baan kala nahay annaga iyo idinkaw. Aayaddaani marka uu ku qoray warqadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu cabbaas, qaala abuu sufyaan, abuu sufyaan baa wuxuu yidhi, falammaa qaala hiraqla, markuu yidhi maa qaala hiraqla, waxa uu yidhi markuu yidhi, oo wafaraqa hiraqla uu faaruqay, min qiraa'ati alkitaabi, warqadda aqrinteeda xaggii uu faaruqay, kathura cindahu, hiraqla agtiis waxaa ku batay, assakhabu buuqi ayaa ku batay, wartafacat alaswaatu codadkana way sara mareen, wa ukhrijnaa annagana waa nala soo saaray. Cabdullahi ibn cabbaas oo abi sufyaan qisada ka warinaayo wuxuu yidhi, abuu sufyaan wuxuu yidhi hiraqla markuu yidhi waxa uu yidhi, oo ah su'aalaha abi sufyaan uu su'aalay iyo jawaabaha abi sufyaan uu ka bixiyey iyo natiijada waraysiga markuu ka hadlay hiraqla, dabadeedna warqaddii uu aqriyey oo warqadda aqrinteedana uu dhammaystay, buuq baa meeshii ka bilaawday, hoolkii ay ayaga ku jireen buuq baa ka bilaawday, codadkii baa marka sare u kaceen. Annaga marka haddaan nahay buu yidhi dadkii carabta ah, ragbiga, jamaacadii ee ragbiga ee abi sufyaan uu ka mid ahaa, haddaan nahay waa nala soo saarayo xafiiskii ama hoolkii waa nagala soo saaray, dibadda nala soo saaray. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi marka abi sufyaan baa sheekeenay, liasxaabii, asxaabteydaa waxaan u dhahay, xiina ukhrijnaa markii nala soo saaray, laqad amira amru ibni abi kabsha, abii kabsha ininkiisa arinkiisa wuu weynaaday, innahu ina alxaala waalsha'na yakhaafuhu, ibniga waxaa ka baqaayo, maliku bani alasfar,
روم ويلشي ملي قودي أيا كبقايا أبو سفيان وحو يري مركي أنك نقلص الصاري هولكي وريسيغا هرقل ونقولي يشي مركي نقلص الصاري بوق بعدما أودعي أصحابتي أنك إلى سعوتي ركبكي يا وحانكور نهاي والي ابن أبي كبش أرنكي سواوين هذا نبي عليه الصلاة والسلام مركي روان إني حقيران أي ليه جرين ابن أبي كبشة قريش ساسا ليه جرين أبا كبشة مركا حليمة السعدية زوج كيدي أيا لديه جريو مركا عرب تعادد ودا وحي إهد خوفك مركي روان إني حقاه فقيان أبو أمجد أو غامل أهو قرصون لقرنين إنو فوق أي أونس بين جرين طيب مركا ابن أبي كبشة أرنكي سووين هذا يو روم ويلشي بقر كذابة كبقى يبا بني الأصفر مركي ليرا هذا وروم تلياني قويان يعني الروم جتكو ذا وحالة ديه جري روم ابن عيس ابن إسحاق بالا ديه جري أبو وهو روم ابن عيس ابن إسحاق بالا ديه جري جدك مركا روم باوحو قرصدي حوشدا بقر كودا قبدي سو قرصدي قبدا سا مركا وحيدا شايويل او ميدب كي سو اوده حيو بياو ايو سبات مدو ايو عدان اسكو جيرو مركا سا مركا ويل كي وحاليري اسفر وميدب كا نوعا سو او بوران اما جالا وحيليرا دا ميدب كا بولها كلكا وحاليرا دا روم ايجا بني الاسفر باليرا marka yaani روم baba ka baqayaa روم oo dawlad weyn ah oo soo jirtay oo awood leh ba waxay ka baqayaa ibn abi kabsha ay ula jeedaan rasuulka kaleey salaatu wasalaam sidaanay buu hadal hayaan abu sufyaan marka wuxuu yiri famaaziltu aniga ma aanan kasuulin muqinan inan yaqiininaayo annahu rasuulka kaleey salaatu wasalaam sayadharu inu soo daahiri doono حتى أدخل الله إلهي إله أسوك لي علي أنيك الإسلام إسلام كإله إلهي أسوك لي ما داما أرنت أن أركي عجائبت كما الزولم بيري إن يقيننا نبي عليه الصلاة والسلام أرنك سئنو شهروب دونو أسوم وقن دونو إلى مرك إلهي سبحانه وتعالى إسلام كبا أنيك أسوك لي marku soo islaamay buu sheekeynaya qisadii asigoo gaal ah aha u dhacday buu ka sheekeynaya abi sufyaan tayib abdullah ibn abbas buu oga sheekeynaya qisadii marka intaas ay ku eegtahay oo abdullah ibn abbas uu ka wariyay abi sufyaan uu ka wariyay intaas ay ku eegtahay halkan marka waxa ka bilaabanayo hadal oo zuhri uu leeyahay zuhri ba marka qisadii wuxuu raacinaya حديث كان هذا صوص على شيء كذا هذا صوص عطاه أيوة قصة الراعيين قال الزهري ومركز زهري وحويري وكان ابن ناطور من كليرة ذا وحو أها صاحب إيلياء ما قال هذا إيلياء ليرة هذا صاحب كذا أها وهرقل هرقل صاحب كيس وحو أها أسقف مت وذات لغي يلي على نصارى الشام الشام نصارى ذودان وذات لوغيل يحدث أيوها مت شيكين أيو وصدى ليرة أما أصقف جملة ذي ذا لغيل جملة حالية كان ذا قبر كيدين الجملة يحدث لغيل ومركا سبحين غني سالقبض وكان ابن الناطور وحوها صاحب إيلياء إيليا بيت المقدس بالي رهدا بيت ها بيت المقدس صاحب كذا يعني أمير كذا لقى بلا أمير كذا وحو أها وهي رقلا هي رقلنا صاحب كيس وحو أها هي رقلنا صاحب بيا هاي أسقفا إن سيد الله شقلو هم زد الله جلو قاف كان الله أصدقه سبايا كلا أيضا سقفا أي كعبير إسا سقفا أوسين كلا جلو قاف كان الله أصدقه لا بد أمرك ومبنية للمفعول بويان لوضو ضبا يعني ها أسقف حال مد وذات لوغي يلي على النصارى الشام وذات لوغي يلي يحدث مد شاكين أيو أها إن سيدا ليرا
ama usdifa naftarkeedaba khabar laga dhigo, yuxadiuna khabar bacda khabar laga dhigo. Wa kaana ibnu naaduur wuxuu ahaa saaxibu iiliyaa'a wuxuu ahaa, wa hiraqla hiraqla saaxibkiisa wuxuu ahaa, usqifa mid wadaad looga yeelay, calaa nasaaro shaamina looga yeelay, yuxadiu mid sheekeenaya ayuu ah. Yacni shaam nasaaradii joogtay wadaadkoodii ayuu ahaa, asigay ka amar qaadanayeen oo arrimaha diinta ay oga amar qaadanayeen. Ninkaa la yidhaahdo ibnu naaduur wuxuu ka sheekeynayaa, marka ibnu naaduur hadalkan qisadan hadda soo socoto, muxuu ka sheekeynayaa anna hiraqla hiraqla xiina qadima hiraqla markuu soo galay iiliyaa'a baytulmaqdis, markuu soo galay hiraqla markuu baytulmaqdis yimid, waxayna aheedaa la yidhi markii oo furus ciidankooda uu ka soo guulaystay bay ahayd, oo sanadkii nabiga calayhi salaatu wasalaame cumratalxudeybiya uu cumraysanayay ayay ahayd. Weliba muslimiinta waxaa soo gaartay ruum inay ka guulaysteen, faris inay ka guulaysteen, furus inay ka guulaysteen, aad bayna marka muslimiinta ay ugu farxeen, maadaama nimankan ruum ahlu kitaab ay ahaayeen, nimankan kaloo furusna dad wathaniyiin ay ahaayeen, muslimiinta marka waxay taageerada siinayeen nimankan ahlu kitaabka ah. waana meesha ilaahay uu yidhi wa yowma idin yafraxu lmu'minuun binasri illaah, marka xilligaa bay ahayd oo furus ay ka guulaysteen, marka wuxuu soo gaaray hiraqla baytulmaqdis buu soo gaaray. Baytulmaqdis markuu soo gaaray asbaxa wuxuu ahaaday hiraqla, yuxadiu mid ka sheekeynaya ayuu ahaa ibnu naaduur anna hiraqla xiina qadima hiraqla iiliyaa'a markuu soo galay asbaxa inuu ahaaday hiraqla khabiita nafsi, nafsadiisa miday xun tahay. wa fii riwaayatin asbaxa yowman, yowman bay ku daray riwaayad, sidaasaan hadda aniga ii qoran, asbaxa yowman inuu ahaaday khabiita nafsi, nafsadiisa miday xun tahay, oo aysan wanaagsaneen, yacni qof murgaysan asigoo iiliyaa joogo baa waxaa la arkay hiraqla in ay ka muuqato murugo ay ka muuqato. fa qaala bacdu badaariqatihi, hiraqla wadaadadiisa ama madaxdiisa qaarkood baa waxay yidhaahdeen qad istankarnaa hay-ataka, hay-adaada waan inkirnay. nimankii asiga wadaadadii hoos joogayaasha u ahaayeen haa asiga uu la tashanayay oo shuuradiisa ahalka u ahaayeen badaariqada kuwa weeyaane, yacnii madaxdiisa ama wadaadadiisa qaarkood baa waxay yidhaahdeen qad istankarnaa hay-ataka, hay-adaada waan inkirnay. maxaa kaa qaldan, waad murugaysan tahay haddaad tahay hiraqla, saasay yidhaahdeen bacdu badaariqadii. muxuu ku jawaabay marka hiraqla? qaala ibnu naaduur wuxuu yidhi wa kaana hiraqlu hiraqla wuxuu ahaa, jawaabtiisii uu soo wadaaya, xazaa'an ayuu ahaa, yacni kaahin mid kitaab gaablow ayuu ahaa hiraqla, xazaa'an ayuu ahaa mid kaahin oo kitaab gaablow ah. waako ay kaahinan wa yanduru mid fiirinaya ayuu ahaa, fi nujuumi xidigahana fiirinaya, xidigahana wuu fiirinaya, labadaa arin buu ku sifaysnaa, kaahinna wuu ahaa qof wax sheega, qof xidigaha fiirfiiriyeyna wuu ahaa. marxaban cilmigaa la yidhaahdo cilmu nujuumka ayuu garanayay hiraqla, kutubtii horene nin akhristayna wuu ahaa. fa qaala marka wuxuu yidhi hiraqla lahum libacdi badaariqatihi, wadaadadiisii ee asiga hoos joogayaashiisa ahaayeen oo madaxda ahaayeen oo su'aasha weydiiyeen, hay-adaadaan inkirnayo waad murgaysan tahay ee maxaa kaa qaldan wadaadadii ku yidhaahdeen, baa wuxuu yidhi xiina sa'aluuhu hiraqla markay su'aaleen baa wuxuu yidhi innii aniga ra'aytu waxaan arkay, alleylata xalayto, xiina nadartu fi nujuumi xidigaha markaan fiiriyey, malikalkhitaani anna malikalkhitaani gudniinta boqorkooda, qad dahara ay galaba inuu adkaaday, xalayto xidigaha ayaan fiirfiiriyey buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi gudniinta boqorkooda, yacni dadka isguda, anna malika alkhitaan, malika ahli alkhitaan, gudniinka ahalkiisa boqorkooda, ummadaha isgudaan
boqorkoodii inuu adkaaday, taasaan xali ogaaday uu yidhi. Oon xidigaha markaan daalacday, cilmiga aniga aan u leeyahay nujuumta baan taa ka ogaaday. Waana sidaasay aheedayo xilligaa waxay aheedaa la yidhi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaashihiisa ay soo bilaabatay bay ahayd. Waxay ahayd markii gaaladii qureysh uu la heshiiyey xudeebiya uu kula heshiiyey sulxulxudeebiya, wixii ka dambeeyey islaamka wuu xoogaystay ma ogta. Ilaahayna waa kii yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fatxu maka xataa waxaa sabab u ahaa sulxulxudeebiya, ila sulxulxudeebiya ayay jebiyeen qureysh, taasaa sababtay in magaalada maka la furtana sababtay oo kale. Marka dadka isgudo boqorkoodii inuu adkaaday baan xali ogaaday. Faman yakhtatinu min hadihi lumma, ummaddan xaggood yaa iska gudo. Casriga hadda la joogo yaa iskudu, yidhi adduunka dadka iskudo, ummadaha iskudayay. Qaaluu waxay yidhaahdeen badaariqadii, laysa sha'niga ma ahaan in yakhtatinuu inay isgudaan, ila alyahuudu yahuudi maahan, yahuuddu unbaa isguday yidhaahdeen. Laysa ma ahaan in yakhtatinuu inay isgudaan, ila alyahuudu yahuud maahane. Falaa yuhimmannaka sha'nuhum, yahuudda sha'nigooda yuusan ku murjinin, saasay yidhaahdeen. Yahuuddu unbaa isguto, cid kale isma gudee, yahuudda sha'nigooda yuusan ku murjinin bay yidhaahdeen. Jawaabta marka ay iyagu bixiyeen badaariqada, yacnii cilmigooda iyo ka warqabkooda intuu gaadhsiisan yahay bay ahayd. Yacnii yahuudda iiliya Baytulmaqdis aad bay ugu badnaayeen, laakiin nasaaradii ayaa meesha abuud ku lahayd. Marka way ka warqabeen iyaga yahuudda, laakiin carab ma aysan ka warqabin. Oo carabta iyaga dad ka madax bannaan bay ahaayeen Ruum. Kolka way ka fogaayeen haddana. Saas daraaddeeda marka carabta xog badan ma aysan ka haynin. Marka yahuuddana way isgudi jireen, carabtana way isgudi jireen, laana gudniinka waa milladii nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Labadoodana yahuudda iyo carabta nabiyullaahi Ibraahim bay unisba sheeganayaan, ilaa carabtana nabiyullaahi Ismaaciil ayay iyaga unisba sheeganayaan ibni Ibraahim, yahuuddana iyagana Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim bay unisba sheeganayaan. Khitaankana gudniinkana waa milladii nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Kolka iyagu waxay ka warqabeen badaariqada, yahuudda oo keliya ay ka warqabeeno yahuuddu unbaa isguday yidhaahdeen, ma aysan ogeyn carabta iyaguna inay isgudaan. Waxay yidhaahdeen waktub qor ilaa madaa'ini mulkika, boqortooyadaada magaalooyinkeeda intii kaa u qor farin. Fayaqtatuha haddilaano, wa fii riwaayatin haa hadilaano man hadilaano fiihim, ayaga dhexdooda ahaaday min alyahuudi, xaal u ahaaday mankaas, wixii yahuud ah oo madaa'inta adiga boqortooyadaada hoos imaanayaan ku sugan halaayaan. Fayaqtuluu halaayaano, haa man halaayaano fiihim, ayaga dhexdooda ahaaday min alyahuudina, xaal u ahaaday. Fabaynamaa bayna awqaatin, waqtiyaalaha ka mid ah hum Hiraqla iyo badaariqadiisa calaa amrihim ay ku sugan yihiin arrinkood, wada tashigood ayagoo ku suganba, utiya Hiraqlu ayaa lala yimid birajulin, rajul baa loola yimid, rajul koo arsala bihi rajulka maliku Qassaan uu soo diray, ayagoo shuuradii ku sugan yahuudda oo ayaga ku dhex nool inay baabi'iyaan, ayagoo ka shuureynayaan baa waxaa loo keenay nin oo maliku Qassaan uu soo diray. Maliku Qassaanni waa Xaarith ibnu Shamira, asiga carab buu ahaa ninkani, laakiin ayaga ayuu hoos imaanayay. Tayib, marka maliku Qassaan baa rajul soo diray, yukhbiru xaal asigoo oo sheegaayo rajulka can khabari rasuulillaahi salallaahu calayhi wasalamana ka sheekeynaayo. Ninkaana marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam warbixintiisii ayuu rabay inuu Hiraqla la wadaago, maliku Qassaan baa soo diray. falama istakhbarahu rajulka Hiraqlu, Hiraqla markuu akhbaar weydiiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii uu wax ka weydiiyey, asigana wuxuu xog uu haayo uu nabiga ka hayo uu sheegay, qaala Hiraqla wuxuu yidhi idhabuu taga, oo ninkani la taga,
فانظروا فيريا أمختتن هو أم لا مقودين يهي مسا مقود ننكني عرب كا أو ملك غسان أو نصاد دي أو فيريا أو عوردي سائغ إنو قودين يهي إيو إنك إلا أنك يهود أم بانك ورقبنا إني إسقودي عرب تكما ورقبنا فنظروا وي فيريان إليه رجل كيبي فيريان فحدثوه هرقل وحي أشيغين أنه رجل كمختتن إنو يهي مد قدن إنو قدن يهي بي أشيغين وقدن يهي إله دين وعرب تأيقون ويس قدن سوصامة وسألوا سؤالي هرقل هو رجل كي عن العرب يوك سؤال مر أبوغو عرب بطول للتايا عرب تبال كوران حال قويري فقال هرقل وحويري هم عرب تا فقال وحويري رجل كي هم عرب تأيقين يختتنون ويس قدن يام وفي رواية مختتنون ويس قدن عربت أيقون ويس قدان مرحبا فقال هرقل وحوير مكة هذا ملك هذه الأمة وحا أنيقا آن أركيون حديقها لحليكا أركي ومدان عرب أولي جيدا عرب ملك قوذي قد ظهر حال أوصو ظاهري سدا سوئي شقالي وحاك الله شقالي بضم الميم وسكون اللام ها ملك إيوه ملك بفتح فكسر ملك هذه الأمة أمدة تنا بقر كوضوا لابد أبو ويشيران يا ها ملك هذه الأمة أمدة أو عرب تا بقر تويدو دوايا وحا أنيقا أن أكر بضم الميم وسكون اللام ميم تلقو ظلام تنالره وملك قد ظهر وحار واكو وفي رواية بفتح فكسر أو ميم تلقو رديقو لام تنالره وصديقو ملك هذه الأمة قد ظهر حال أصابه وروحان أركيون حدقها كأركي وحويان ومدان عرب تاء بقر كوذويان أما بقر تويدو ذويان إني صابه ثم كتب هرقل هرقل وقري إلى صاحب بو أقري صاحبك له هرقل أسقنا هذا صاحبك برومية مقالة الرومية ليرا ذو كسقن ومقالة معروفة وليبا مقالة مضح بيوهد مقالة الرومية ليرا هرقل مركي حبتان او هلي او علمي حدقها او كفهمي دادك اسجودة بقرتو يدو دي حلقة دي ان لقاري نين اصيق صاحبكي اها او مقالة الرومية كسقنا او اصيقنا علمي لها او علم النجوم كقراني ايو هرقل قرال اصول دي وكان وحو اها صاحبك وكتب ثم كتب هرقل الى صاحب وكان صاحبك وحو اها نظيره هرقل من لمد أها يوها في العلم حق علمك هرقل من لمد أها حق علمك ها أو كتب تهورانا نين كبر قبي علم النجوم كان نين قرانا يوها صاحبك نين كاسو مركا محان إرادائي قرال أو أصو تري وصار هرقل هرقل أسيقنا أصو عدي إلى حمس حمس انتي كاهب أصو عدي قرالك أمرك وحكوبي الدنيا إنو أسيقنا ضال عضي وحا هرقل أو ضال عضي وحلم ده إيو إنكال وصار هرقل هرقل وصو عضي إلى حمسة مقالة حمسة اللي رهضو أصو عضي هرقل نوحو آذي حمسة أيو آذي إليا وكسوتك فلم يارم كمزول هرقل حمسة مقالة حمسة اللي رهض كمزول ومفاروق حتى أتاه إلى أويمد هرقل كتاب ورقد من صاحبه صاحبك حقي إلى أويمد صاحبك سوء الرومية كسرنا حقي أي ورقد أغتم يوافق حال أوافق أيو صاحبك رأي هرقل هرقل رأي جيسان أوافق أيو على خروج النبي صلى الله عليه وسلم أقوى وافق يا نبي بسوء بحيتان كيس وأنه نبينا النبي إنو يهين أقوى وافق انتو هرقل علمي سكس وصاريب واسقنا هرقل كوافق ننك نن هرقل كل تنميهن حق علمي مركا ننك اسقا لمد كاها حق علمي نها دو كوافق هرقل رأي جيسي هرقل مركا وصي حقيجي ارنتو اني سحت فاذينا هرقل هرقل وحو ادمي لعلماء الروم روم مضح دوضة في دسكرة يعني سر أيو أؤيد ماي إني بس يعني صربو أؤيد ماي دسكرادو اللي هو أصيغ أصغناتي هرقلة بحمسة
magaalada ximse la yidhaahdana ugu sugnaatay. Qasri weyn oo asiga ku lahaa magaalada ximse la yidhaahdo ayuu idmay in la diyaariyo. Qasriga oo ximse uu ku lahaa oo sida madaxtooyo ama madaxtooyada camal ahaa in la diyaariyo ayuu amray. Qasrigii baa marka la diyaariyey. Uma amara Hiraqla wuxuu amray biabwaabihaa daskarada albaabadeeda in la xiro. Faquliqad abwaabtiina waa la xirxiray. Dadweynihii baa marka laisugu wacay ee waxgaradka ahaa inay marka qasriga ku soo xaroodaan. Albaabadii laga bixi lahaani waa la wada xiray. Uma dalaca markaasuu soo daalacday Hiraqla, waa soo dul joogsaday macnaha. Albaabada intuu xiray baa wuxuu fuulay meel sare, meesha asiga uu saaran yahayna albaab bay leedahay, albaabkeedana wuu xiran yahay. Ayaguna marka asiga way u jeedaan inuu la hadlo ayuu rabaa, xaggiisana uma korsan karaan. Marka wuu soo dul istaagay, khudbad dheer buu rabaa inuu u soo jeediyo oo uu kala hadlo ummaddiisii inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan oo ay raacaan inuu kala hadlo. Ayaguna marka dad aad u fog weeyaano, dad rajalahoo soo dhuuma, nafsadiisana waa oga baqayaa marka. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Hiraqla, yaa macshara ruum, ruum jamaacoodiyow, hal lakum, ma idin sugnaaday, filfalaaxi raqbatun, yacni dalab, filfalaaxi liibaan iyo warushti hanuunne aad dalbaysaan. War ma dalbaysaan liibaan iyo hanuun? Wa an yathbuta mulkukum, mulkigiina inuu idin sugnaadana ma dalbaysaan? Oo fatubaayicuu haada nabiya, nabigaan aad la mubaayacootaan buu. Oo nabigaan carabta dhexdooda ka soo daahiray aad rumaysaanood raacdaanood beeca la gasha. Intaa markuu yidhi faxaasuu, way carareen ruum, xaysata xumuri lwaxshi, dameer farowga haa carariddiisii ayay carareen. Hal mar bay wada carareen, ilal abwaabi, albaabadii intii ka ah bay u carareen. Nacbaysi ay nacbaysteen hadalkaa Hiraqla uu ku hadlay oo ah inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay beeca la galaan. Fawajaduuha, abwaabtii bay heleen, qad quliqad, xaal la xirxiray, albaabadiina waa xirxiran yihiin, ma bixi karaan. Aad bay u carareen, cararid aad u daran. Haa, albaabadii hadday aadeenna albaabadii waaba xiran yihiin, meel laga baxa ma leh. Ilaa asiga waa ku talagalay hadday adeecaanne in maxaan idhaahdaaye siduu rabay weeyaan, hadday adeeci waayaanne inuu kursigiisa ilaashado. Hadafkiisa sidaasuu ahaa Hiraqla. Falamaa ra'aa Hiraqlu, Hiraqla markuu arkay, nafratahum, ruum cararidood markuu arkay, oo wa ayisa Hiraqla uu ka quustay, min aliimaani, rumeen xaggii uu ka quustay, qaala Hiraqla wuxuu yidhi, ruduuhum, soo celiya, calaya, aniga ii soo celi. Soo laabtaan uu yidhi, soo laabta. Waqaala wuxuuna yidhi Hiraqla, innii aniga, qad qultu, waan dhahay, maqaalatii ooraahdeeda, aanifan, goor dhow, akhtabiru, xaal aniga oo imtixaamaayo, jarribaayo, bihaa maqaalada, shiddatakum, aad adeegiina, calaa diinikumna, aad ku adeegaysaan, anigoo jarri waayo imtixaamayaan hadalkaa dhahay buu. Faqad ra'aytu, waana arkay buu yidhi. Dad diintooda ku adadag oon la leexin karin, oo si fudud aan maxaan idhaahdaa ee diintooda aan looga leexin karin inaad tahiin, waan arkay, intaasaana aniga imtixaamaya. Waa fiicantihim buu yidhi, hadalkaa marka dhabigama ahayn, mustabaha iimaaniyaadkiina unbaan ku fiirinayo. Fasajaduu, way sujuudeen lahu, Hiraqla ayay u sujuudeen sujuud xaqiiqa, caadadooda sidaa ahaan jirtayo, boqoradooda way u sujuudi jireen in sidaa la yidhaahdo. Ama waxa weeyaan, haa, arladiiyay dhonkoodeen baynaya deehi, dhonkooshada marka arlada ay dhonkoonayaan baynaya deehi ay ku dhonkoonayaan baa waxay naqanaysaa ka hay-ati sujuudi oo kaley naqanaysaa. Waraduu canhu, Hiraqla ayayna ka raalli naqdeen. Fakaana daalika, arinka wuxuu ahaa, aakhira sha'ni Hiraqla, Hiraqla sha'nigiisa aakhirkii buu ahaa. Macnaha qisadiisii oo ku saabsaneed wicidda oo asiga islaamka loogu wacay iyo tilaabaha uu qaaday, taasaa ugu dambaysay ee noloshiisa. Wax badan buu noolaa markaa kadib, noloshiisa lagama hadlaayo. Qisada islaamka loogu yeeri ku saabsan baa intaas ku eg.
laakiin qisooyinkanuu lahaa markaa kadib oo ciidamo uu diyaariyey mu'ti iyo tabuuka iyo dagaalo kale oo xataa muslimiinta uu la galay bay aa jireen marka taariikh kaluu lahaa. Magaalada Suuriya, waddankan Suuriya hadda la yidhaahdo Suuriya ayuu aada u jeclaan jirayo, meeshaasuu yacnii nasiino uu imaan jirayo, mar walbana wuxuu dhihi jiray Suuriya markuu ka soo tagaayo kaama daalin oo kaama xiiso dhigin, balse waan kugu soo laaban doonaa buu dhihi jiray. Sanadka ugu dambaysay oo uu fahmay inay dhulka muslimiinta ay qabsanayaan, kelimad taariikhi yuu yiriyo, kaama dhergin oo kaama xiiso dhigin Suuriya, dib dambana kuguma soo laaban doonay buu yiri. Marka fakaana dalika aakhira shanihi raqla, marka la leeyahay waa qisada asiga islaamkiisa ku tacalluqdo unbaa loo jeedaa, laakiin markaa kadib wax badan buu asiga noolaa. Qisadan marka siday u dhacday markii la fiiriyey, waxaa laga qaadanayaa ninkani ee Hiraqla la yidhaahdo inuu ahaa nin aad iyo aad u cilmi badan inuu ahaa, oo ka warqabay kutubtii hore, ka warqabay oo akhristay cilmu nujuumkana garanayo, fahmayna nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa inay sax tahay, laakiin bakhiil ku naqday kursigiisi, asagoo markaa ilaashanayo kursiga ayuu islaamnimadii iska diiday uu ka leexday. Taa marka macnaheeda waxa weeyaan adduunyada jeceylkeeda in halis badan ay ku sugan tahay, xataa qofka inay u horseedayso gaalnimo inay u horseedayso adduunyada jeceylkeeda, xataa marka dadka cilmiga leh cudur halis buu ku yahay adduunyada jeceylkeeda. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa xubu dunya ra'su kulli khadi'atin baa la yidhaahdaa, adduunyada jeceylkeeda gef walba asigaa madax u ahoo kale. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa qofka cilmiga leh iyo qofka jaahilka mar walba inaysan isku mid naqanaynin, xataa cilmigiisaas ha naqdo cilmi aan qiimo lahayn oo xataa ay barashadiisu xaaraam tahay oo kale. Cilmigan hadda la yidhaahdo cilmu nujuumka waa cilmi ay barashadiisu xaaraam tahay ilaa qadarka lagu garanayo qiblada iyo sidaas oo kale mooyaane. Haddana cilmiga noocaas ah baa wuxuu ku gartay Hiraqla nabanimada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sax tahay buu cilmigiisa ku gartay oo kale. Walidaalika saxaradii nabiyulaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam cilmigoodii oo sixirka ay garanayeen baa waxay ku garteen nabiyulaahi Muusa waxa uu soo bandhigay mucjiza inay tahay bay ku garteen. Taasaa marka waxay sababtay inay rumeeyaan nabiyulaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, iyagoo daqiiqado ka hor gaalo ahaayeen, daqiiqado kadib haddana inay ka mid noqdaan min jumlati awliyaa illaahi inay ka mid noqdaan oo kale. Saa daraaddeeda marka mar walba cilmiga iyo jahliga haddii la isbarbardhigo waxaa qiimo badan cilmiga unbaa qiimo badan, walow cilmiga ha naqdo cilmi xaaraam ah haba naqdo, yacnii jahliga waa ka fiican yahay cilmiga mar walba. Hada wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa.